nabadiyo barwaaqo iyo kalgacayl ayaan idin rajaynayaa inta samaha jacal ee dunida meel walba ku nool waxaan ku hayaa qiimo iyo qadarin sharaf ayaad xaqiiqe ka leedahay hadafkaygu waa wanaag horumarka wadankeena ayaa qiimo ila leh qof kasto oo Soomaaliyeed inaan amaano kama caajiso dumarkuna waa iftiinka koowaad ee bulshada ma ogtahay daawada in ummad weynta dunida ku nool ay cawo iyo ayaan ama ay ku faaraan gabadha ama dumarka Soomaaliyeed dumar waa hooyo dumar waa abaayo dumar waa gabadhii loo dhaxday dumari waa qofka ifka dunida aynu ugu jecelnahay oo nu guursan doono gabar la'aanteed gurigu ma nuurayo ifka lama jeclo gabadha haddii ay meesha ka baxdo sidaa darteed ma ogtahay daawade in gudaha South Africa ay qiimo weyn ka leedahay gabadha Soomaaliga ah haddaad guursato adigoo South Africa jooga shaki kuma jiro gabarnimadaadu inay noqonayso mid markaasi loo riyaaqo dadkuna ay jeclaysan karayaan caawa hadduu Allah idmo anigoo salaan qiimo badan hawada idiin soo marinayo waxaanu miiska saari doonaa gabadha qiimaha ay ka leedahay gudaha South Africa iyo gabdho fara badan oo aan ka warqabin in laga qadariyo gabdhaha South Africa aadna loo jecel yahay haddaad guur doon tahay rabbi hadduu ku jecel yahay waxaad calaf u yeelan doontaa South Africa inaa lagugu guursado ama aad noqoto marwa u dhaxda waa kan waayo joogii hore waa kan indheer garadka maanta waa kan halbowlaha dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa waa kan haldoorkii ragga waa kan nin Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ka muuqato waa kan gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa magaca uun ka garo magaca waalna ma aha sheekadeedii waa gudoomiyaha Cabdillaahi Xuseen Jirde oo wax badan aad wada garanaysaan Jirde caawa farxad gaar ayaa ka muuqata Jirde habeen wanaagsan habeen wanaagsan saaxiibkii qaaliga aan aad u jecelahay Cabdillaahi Balwaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waan ku salaamayaa baradamaan waa mahadsan tahay sidoo kale aniga iyo saaxiibada dhammaantood baynu kaa qaadnay anna waan salaamayaa inta saaxiibaday ah ee facebook ku jirta wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu saaro iga raal ahow jirta saaxiibadan ka qaadayna dadkuna muuqaalkaaga ku raacaysan doonaa aad iyo aad horta adiga markaan ku salaamay secondly mana friend of facebook aad ku leedahay dunida dacaladiisi inta joogto salaan kan ilaabihaan salaamayaa way xibal jirdow gabar guurka gabadha iyo South Africa bal laba iyo saddex iga dheh brada gabar qiimaheeda lama soo koobi karo haye mana gabar wati neew maxamed oo guursaday caaisha haye gabar wati anagana dhashay gabar wati nala dhalatay haye gabarna wati noo dhaxday caaisha bintu moha waxay leedahay salaan sare mr jirde iyo cabdullaahi balwaan waanu ka gudoonay natasha sidoo kale safiya axmed sidoo kale Matcali Nata sidoo kale way ku salaamaysaa Nairusa ku salaamaysaa Farxiye Cabdinaasir baa ku salaamaysaa dhammaan ba saaxiibada waxa kale lab waa ka wada qaaday dhammaantood gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed kale lab le waan ka qaaday ayay soo dhawaada gacmo furan qalbi furan farxad way haye marka guurka gabdhaha oo kale markaan u soo noqono bal ka war wallahi guurka gabdhaha waa mid aad loogu nasto oo lagu raaxaysto farxad waxa uu aaminaa nin waliba oo rag oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladiisa joogo inuu gabar guurkiisa ku bilaabo sababtoo ah gabarnimadeeda ayadana ma iloobi doonto asigana ma iloobi doono waad ogtahay heestii Cabdiqaadir Sanka oo qaaday gogashii cusbeed hurdo kuma gabicine dhiig guduudan baa kaa sheegayo inaa aad iyo aad inkasta oo aanan rabin inaan kusii tarax tag laakiin dad gabar positionka ay ka taagan tahay ragga Cabdiqaadir Sanka hadda hore ugu luqeeyay waa yahay fortun Milano iyo dhow waliba gabdha aad u fara badan ayaa soo buux dhaafinaya bal jirte gudaha South Africa gabadha qiimo ayay ka leedahay yaale ragga kale maxaad dheertiin wallahi aad iyo aad qiimo badan ayay ka leedahay waliba ragga South Africa joogo macnaha dhibaatada ay qabaan ee gabadha u qabaan macnaha waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan qiimo gooni ah u yeeshaan hana fiiriyaano wiilasha South Africa jooga dhammaantood ragga maxay uga duwan yihiin dadka South Africa jooga haddii jacaylkay zaa'id u yaqaaniin macnaha taa la ismu weydiiyaan waay waaba la ogyahay ba romantic guys macnaha South Africa uga imaanaysa haddii la yidhaahdo ka waran xagga xaqul jeebko kale lacagta sidee ka yihiin wallaahi waa gacmo furan yihiinoo aad iyo aad cidna ma u baahna macnaha ayaga uun loo baahan yahay safiya axmed iyo binti axmed ayaan iyo waliba mumtaaz maxamed si wada jir ayaanu salaanta
kaga gudoonay miyuu dumar ko idilna waxay ka daba dhacan jirdo fikradaha aad soo bandhigto shalay garoobada maanta maantana gabdhihii baad amaaneysa niyuu hadii aan ku raado gabar hadii aad ku siiso waxa jacaylada hadii aad hore lagaaga dhigo wallahi jacayl hadii aad iga dhigi lahayn waa farax lahayn hadii aan jacayl inaan ku helo bis wax kala malaya wax lacag aad doonayso I don't want it man way gabadha ku guursata ama aad mustaqbal la wadaagayso maxaad sleedahay ugu horeyn way ka istaayshaan wallahi qalbi furan kalgacayl gogasha aan la wadaagin saaxibka you boss oo south africa uga tahriibay naagdartan isweedan uu joogaa you boss wa salaama ya brother man aab adi aadam ku salaama ya laakin waxa uu umleynaya inuu qabti oo dabar la'aanta uu ka baxay niyuhu waatu dukaan yar oo tag shop ayuu ku jirjiray maantana waa ninka arkaysid yar ku raaxaysanaya war ma weydiinaa bal gabar xaggeed sidoo ka noqday adi aad wallahi su'aashaas aniga uu weydiin lahay youtube abaarti south africa nagu haysata ma ka baxday markii hore adiga mas'uuliyad waa ku jirtaa ayay you boss adam ku sugeynaa jawaabtaada facebook ku soo qori doontaa wayahay jihaan axmed nuur iyo waliba mumtaz iyo dhammaanba asxaabta kale ee sida suhayb oo kale ee usmaan oo imikaba ina salaamaya aad baan idin soo dhaweynaynaa wayahay jirde wow gabar suxufiyada oo kenya ku sugan oo leedahay caayisha saciid ayaa si gaar ah ku salaamaysa kaliya laabaan kaga qaaday waxay soomaaliyeed aan jeclahay diintana aad iyo aad aan u qadariyaa aad iyo aad waan kaa qaaday walaashay 114 qur-aanka kaliya laabaan ku salaamaya haye bal aynu usoo noqono marka guurka mustaqbalka south africa gabadhii calafka u yeelatay maxay damci kartaa wallaahi gabadha south africa timaada farxadda ee aragtay iyo waxaweynka lagu tusiyey in south africa sida micnaha ee ula dhaqmaan ragga south africanka ee soomaalida south africanka haye waxaad tiri marka guurka south africa aad ayuu uga duwan yahay guurka intiisa kale aad ugu duwan yahay wiilasha soomaaliyeed ee south africa joogaan gabar waliba way ku faraxdaa marka ay ka hesho jacayl la yaqaana iyo gogasha aana lala qaybsanin waymada ugu weyn gabadha waxaa waayey gogasheeda oo aana lala qaybsanin oo aana la wadaagin wiil soomaaliyeed oo sameeyana south africa unbuu joogaa wayahay waxaan aad uga cudur daaranaynaa saaxiibada oo qaarkood hakad yar uu muuqaalku galay waxaa soo gashay gabadha qiimaha badan aniso xasan wax badan baan anisa aad u salaamay maxaad oran lahayd anisa kaliya laab oo ku salaamaya walaashay qaaliga aad iyo aad oo ku salaamaya haye maxaan ku leeyahay maxaan kuu soo gudbiyaa allah kuu sahlo allahna kuu saqira saaxiibkii qaaliga aye wayahay aanu kusoo noqono guurkii south africa waxaad tiri waa guur aad u ammaanan oo aadna u qiimo badan walow aan ka cudur daaranayno hakadkii yaraa ina soo galay bal wiilka jooga south africa markaad ammaanayso ama ay gabadhu ammaanayso maxay ku ammaantaan labo masaladood aye gabadha soomaaliyeed oo og inay nin rag ee micnaha oo weliba rag uroon ee ninka dadka rag uroonayaasha ee inay heshay kow aye masalada labaad gabadhaas inay walwal eena ka qabin ila dhaqaale iyo gogasheedoo nala wadaagin ka waran kelmadaha kulul oo dadka jooga qaaradaha intooda kale ay dumarka kula dhaqmaan reer south africa maxay kula dhaqmaan gabadha ay guursanayaan wallaahi haddii aan kaaga faalloodo nin weliba oo rag oo south africa joogo inuu boorto camal gabadhiisa wato oo baby sweety my sweetheart my darling mana waxay weyn aan la soo koobi karin oo romantiga oo hadallada xataa micnaha macaantii qaybtooda sida ay u yaqaaniin saab ma lahan way cabdifataax yaasiin dulmane iyo weliba cumar kiyow labada way ku salaamayaan cumar kaliya laab aad iyo aad aan kuu salaamaya welcome back south african leeyahii cumar wayahay ka waran marka guurka markaynu usoo noqono gabadha qiima ayay ka leedahay south africa ayaa leedhi war waxaa inoo sharaxdaa mudana guddoomiye waa xataa guddoomiyaha dhallinyarada soomaaliyeed ee south africa halbowlihii waxaa tahay dhalintu ay ku faanayeen maanta ku weydiin maayo caado uma lihi yaa dhintay iyaa nool south africa in lagu raaxaysto dadka inaan tuso ayaan doonayaa gabadha qiima intay la eg ayay ka leedahay gudaha south africa wallaahi horta qiimin badan ay ka leedahay gabdhaha soomaaliyeed oo dhanna jirda ma ahane laakiin se asigoo dhalinta south africa matalaya waxaanu samayn doonaa si kali laab leh oo daacad ah xafiiska guurdoonka soomaaliyeed ee south africa xafiiskaas marka aan sameeyo gabar weliba ee soomaaliyeed ee jecel minaha walaalkeed soomaaliyeed inti raalli alla uu ka yahay ula noolaato waan diiwaan gelin doonaa wiil u qalma ee romantic iyo jecel siin doonana insha allahu waanu bari doonaa hotelo kala duwan ayay leedahay south africa magaalooyin kala gedisan ayaana lagu abtirsanaa dadku waxay jecel yihiin inay ku raaxaystaan damaashaadka gudaha south africa shalay dhimasho ayaad maqlaysay maanta dhaawac kuumahayo qof baa la dilay dantaydu ma aha inaan kuu sheego dad baa la dhaawacay hanti soomaaliyeed baa la dhacay muhiimadaydu waxa weeyaanoo qura ah inaan ku tuso south africa gudaheeda soomaalidu inay ku raaxaystaan ha aaminin south africa waa meel khatar ah una fahan in ay tahay koonfur africa rajada koowaad iyo mustaqbalka ugu baahsan ee
halkan ka jira sida darteed dhalinta Soomaaliyana waxay ku tiirsan yihiin Cabdullaahi Xuseen Jirdeen Jirta markale hadii guurka xaqiisa aynu u soo noqono ee gabdh fara badan qiimo ay ka leeyeen gabdh badanna na daawanay maxaa shuruudo laga doonaya gabdh doonaysa inay guur soo aado South Africa wallahi gabdha law masaladood un baa laga doonaya haye deeqo aad banka ay gudoomay deeqada Daawo shuruud saamiyo soo kale saamiyo kulli aniga waan idinka gudoomay labada shuruud oo laga doonayo in ragga ay wax ka qaataano masalada ugu horeysa haye diiniyan inay taqaan ayadana haye wadaba haye masaladahaas un baa laga doonaya moogiye wax kale oo shuruud oo lagu xiraayo malaha ma la fiirinaya midabkeeda maya wax waliba dabeecadeed un baa la fiirinaya midab waxba malaha haddii iscadaysay ka war wallahi masalada iscadaynta marka aan ka hadlo waa mid kale oo mabdiceed leh oo dariiqo badan haddii ka hor aan u arkin ee jiraan kaana haye ka waran saaxiibka yu boos wuxuu leeyahay gabdhaha South Africa yana been looga sheegin yu boos hadda waa tahriibay yurub uu joogaa wuxuu leeyahay yana been loo sheegin isaga maxaad oran lahayd yu boos waa ogyahay macnaha dhibaatada inta ku haysatay waxba yoona gabdhaha koristaan kude aye you boss my friends happy galigo hay waxa ku salaamaysa jamiilo jalaxsan jamiilo kale la bulaash ee qasmatoona ku salaamaysa wa ka qaaday kulli nadiya jamaala ku salaamaysa warri ho suuqi oo idil baad qaatay ana wa kulli la bu ka wada gudoomaya gabdhaha Soomaaliyeed aye aye hadii aad waxaan jeclaan lahay si diiniyan iyo akhlaaqiyan inta wa ku dhisan gabar waliba Soomaaliyeed inaan u soo dhaweeyo wiil Soomaaliyeed oo kale tan aan baro oo wanaag guliba oo ajri xasanaad Alla oo iga siinayo haddana nero hore ii weydiisay dadkaas cadeeyay neyo qasir baa hadda kor ka qabsatay koo koo waa midan doonay hadii aan kaaga sheekeyo haye haye waa anigoo school break wada oo dhigtaal cimri barangi fab check shindi hadii dadkii qaniina macallinkii aad aan u jeclaan seen kale faara xabi oo macallinkeygu u yahay haye waxaa dhacday gabar raxmaan la yiraahdo magaceedana macnaha hadda raxmo uu dhaafsiin maayo ma maxaa u dhaafsiin wax kale tan ku hadii kale tartan reer dhibaato ayuu booska mid aanu daawanay reer badan ka jira raxmo uu baa la yiraahdaa ayay ayay mana way badan tahay macnaha waa raxmo Soomaaliyeed haye cidna waxba kama qaban karto haye waxaa dhacday raxmo in ay aad u madowaan jirtay iskuulkan aan isla dhigan jirnay madowgi madowgi la yixiinay madowgi la yixiinay kii laga cararayay imika kii ina maxaa u bixiyay xataa waliba laba jeer madow aan dhigi jiray laba jeer madow haye rahma ayadoo laba jeer madow ee baa maalin maalmaha ka mid ah surprise waxaa arkay gabarka adduunka ugu cadeed gabadha adduunka ugu cad hadda oo adduunka ugu qurxan oo ayadoo kale aan la sheegin haye ilaan waa raxmo aye 3 days ee Soomaaliya ka baxay ikad shalay way madoobeen shalay way madoobeen saddex maalin kor way madoobeen haye waxaan dhigi jiray laba jeer madoob aan dhigi jiray warqiil qilma way dhageysta dhageysta saaxiibyaal shalay way madoobeen hadda macnaha maalintii ku xigtay oo ku soo wadaay wax yar haye haye gabadhi 3 days markii aan waayay baa gabar Soomaaliyeed oo ni salaantay haye wali way after sibir Cabdullaahi Jirdeen wariyay waran Cabdullaahi haye ii waran sidee tahay haye caafimaadka gabadhuun baa waan istaagay haye waan yaabay surprise gabadhan sidaan u qurxan oo saan wacad guriga aan arkin waa tuma haye gabadhii waan ka hari waayo iskuulka waa isla tagnayo ilaa gurigeeda ee ka gasho waan la soo galay haye ayadoo ila hadlaysa anigana aan qalbiga ka wareersanahayo haye qofkan saan ku taqaanaa oo aadan weliga arkin haye hooyadeed baa ila kaftay han gabdhaha inaynan iska bedelin jirkooda qaabka ilaahay uu u dhaliyey haybada uu siiyey haddii ay caddahayna maasha allah ilaahay baa siiyey haddii ay madowdahay iyo maarin tahayna mina fanaanadii caanka aheyd oo weynayd qatro waata ay ku luqaysay micnaha midabkeyga maarin mina waa way qaanin soomaalida oo dhan waa la wada garanaya marka waxaan dhihi lahaa aniga gabar waliba midabkeeda noojiraalka ilaahay oo siiyey inay iska bedelin gabadhiina meesha ay ku dambaysay waa kadib markii quraxda ay qeyrantay oo isbedelay oo jirkeeda isbedelay hadda wallahi yaabka adduunka baa ku soo baxay raggii kala ma hayno adaan ku haynaa maanta barnaamijkan aad ka qayb galay nihu dooqaaga rasmiga ah ee gabadha guurdoonka waxa aad iminka soo gashay gabadha dumashada oo leeyahay tufaax cabdi qaatum aad baan dumashada ku salaamaya sidoo kale tuu salaamaya munira maxamedna waxa ku soo dhaweynayna aad aan ku salaamayna waaye bal adiga aan ku soo noqdo dooqaaga ilaan ragga South Africa dooqooda meel idig adiga dooqaaga bal ii sheeg wallahi waa natural sidii ilaahay u dhaliyay gabadha markay ay tahay baa uu dooqaygii haye
مل وليبن هنا هذا مو أملاينا يا مركا عبد الله واو صحفية دوين حمدي محمد كريه هذا الدور إيه الله بعطنا سنة كهرنا ميلان كوضة شقي جني عادنا نسلام وعي تيجي على الواقع أنا وأنا نجي تجري برنامجي ده والله قبل الصوماليين عن جعل الله يهدي عن قوت المام جنة غم بيجي تام هو يعطيني تام وربنا سوق بالسوق عنك عش وروال هلايا حاجة بدو ولا هلا يا قرحنا ميت دين تقدر ما يسترن كو قرحنا قدر ما يسترن هيا أخلاقنا له سد حديثي فجبر إسمه قال كم الهلا كرا يقول لي جبر قرحنا قدر ما يسترن كو أخلاقنا له هيا دين الإسلام كنا سيف عن وطقة أنا ما الهلا كرا سد حديث مسألة وارني هو هديل الرديو ولا هلا كراي تكور هديل حلو لا هديل الهلا هذا معناه كواه كده وقارا يعني أنا جا جعل نو أنتو صايا وانبرا يعني. وين؟ كلاتين كانوا هذين أنا جا بام معناه. بلن أقارا إن أنتو صيام معناه جعل كأدوك إن وليت عندنا. مركل واحد كعذر دارنين أو إن أدو فهنتان مهم دوما هو عدد كلية جبر سومالية ده وين أمانة طاي قدرين يشرف أي حاجة إن كل هذا يصير درت مهم دوماها إلا أفلج الديور نعذض وتاريخ رسمي أقفل بنو حلاين أي كبار ونعج. أو تلمام هل كل ذكر رسمي قال ولجيت كأنه وياي مهم ده نوع إصبحي سكما رح برنان أفلج ده ده يو ولبا كهرتك كلية عضاء يقصل كام حناق يهيج حناقين وحنكون مجنية هذا لما يسترناد بدو ما أصنتاي سعودي جويني محمود عربنا آدم كوسر نويني يو صاحب كي داير عبد الله علسو لما تنو اللي نراك يا ودي دوان يسنا دو ما يستين عنكو صلاب تصاحب كي جرد جدة لا تصفيتو السلام يا داير عبد الله علسو نادي هذا يا نو سلام يا ورنو ودي نقول خالي داهر واني نقو خالية حدا عني نفتر كي وقتا يرسان هاي وقتا حبك كلية حدا على الرنطة كشيغة رنطة قفك الشيكتان أدونك والله تاغيرا وحيق تاغيري سنبوان عني قوان دبا نعب لكي داهر نينك نعب عدوي ساعتك كوصان لي هاي انا رنطة كلية وشيغة يبان كجع الله ما أفيرنا يا قبيل أفيرنا يا قفك ومعنا وانتي انت ولي هاي داهر وانين صوماليات ولي بهالبولها صوماليات لكي هذا وسلام من محمود عرب اللي رادتك انت بغيسكو كينما يقارنان ومحمود عرب وانين المدوب دارس لشاقي جمعي وانين اقاسمي هو رأي دي اذا عدي الشبع اللي مطعن كالعيد سيفي عني مكبل جنا يوجوغا ولي بحكم من الادتك اينو مهرد غداق اسبيش اللي قاينو اذا نكون سلامة يا محمود عرب كالي لاب سيدو كالي تعاني قنوان ويح محمود قل لي سوا دواء قراب حروق سوا قرسل هدواء قراب سوا محمود عرب قل لي لما كلا حناقان محمود أيه مركا عن هالينو عندنا مدورينو أيه عندنا مأفلقاتينينو أيه عندو ليبا أمان يشرف أيه نقام مدانتهاي ورنيهو رقا واحد ليلي قروح لغو مجعل هذا دير لغو مجعل هذا قوغوش جعيلك رسم قاوة قوغوش أقول انت اللي قاياد الله ده حدرينك قوغوش والله معنا هورت صومالي دو حيتري رقي سبان شي واري اسم نوبتين أيه معنا دادك صوت أفلك جوغانا عنيق بغلك وبغل وإيا ثانين أيه عد وليبة معناها عق قبشة قبشة هذا هو حل غيره هاي يعني عجيب دم عاجو هدو قوري هاي هموجة رجدا وجب اللارين كوا دندن عجور كا مهم دو حويان هدفك كواد إلا قط لجلي إن عين أستان أنا قدرك نو قفك استو دوني دو كنول سيدا درت هموجان عبد الله جردة إيو نلاش سيدو كويا جردة ودهم بالحوجة إنه قصب نن عن سو على سو صبرو بيجي عن أوجحي وحوجحي وحولي بوجعلك وحكي قانا بامبرن دونا جور ولي بوجعلك وحكي تكلم حدان جور كوبلنك هذاي حدان كوير هذا جور سو حدان مستقبل سميسة كناعي حدان كوير هذا ويل حلو أنا جميعاً ميان حق أول حين إن أمان هذا إيسو مريسو شرف أيادي جمودنتي دمانتين وحندين رجنا يا أنت أيه لمدة صاحب كاي عبد الله جردي مركلي جور سو أو نلو وكلمة لسكو أمانة نقول أكثر 100% كلي لاب وسود وين يا ولي بحلكت دمر تمان صور بحولي وسود وين يا هاي وحن هل كان زقاس وسلام يا جورج وخالية شكر حسن محمد مقدش جوك تعيد من سلام إيه علي وابو فرصة خالية جبر أدي وخالية هاي شكر حسن محمد هاي
هذا أنا مصر عايز صور دكتور واحد بدنا اسم بدلي ده حد وايد هاد كور عم أنا أنا وحكي ويدي أرواي نيو بكذا يا نيو أنا ده سكدي سوور أحسن صوتها مارين بعدين خلي دون تلاقي ما أنت مع نيو أقوله وار محمود عربي داير على زوجة شو وار كده على تصير مع أيوة يا وان أقوله هاي كذا يا وان قسمينا يا هاي اللي بكلي لاب قلبي جنوا هذه سارن تاي هاي تحب كلي عم كوفا أنا الدنيا دي جوجن وعديك هاي لينك كلي يا ومنا هذا معهم in South Africa in the world friend كم أنا وصيدة كلي لاب تي عن وجه الله هاي قالي هو إيه شرف أكيد كم هذا واحد نعبا هنا ملحنة وقوه لكن سننك كوا نمبر كوا هرية وعديك هذا دوما سنت هاي دني عجور كي يقبل الصوت أفريقيا مركي تماضو قيمة أي كل هذا حق هذا رنتي هذا يعني الله صوب بدنيا فرحيو عبد الناصر صودو بشر صودو أقباد صودو دمنتين صودو هذا جرى له هذا عو بيزق يا حد نافا جردا ميس كي سارم jirde ay ku soo noqono ee dhinici dooqa ka badan sheegteen wili waan sii wadaa ma ana alkeygu wadiye waxa tiri gabadha South Africa timaad qiimay leedahay qadarin waxayna aqoonsan doontaa markay South Africa timaado sababta horta wax laga sheekeyay ragga Soomaaliyeed ee South Africa jooga oo aad bay u aamanay haye nin waliba ee halkan joogo mana daacadda sidoo u yahay hadan nin laba xaasla oo South Africa jooga wali ma aan arkin laakiin dunida caladeed uu joogaa waa laba xaasla oo naqan waa ragga South Africa jooga ragga South Africa xaas quray guursadaan laba xaasla South Africa jooga wali uu idimay warbar gabdhoy in dhagihiina kala fura balwaan dhamaantii salaamaysa iyo inta jirta salaamaysa raadana idii soo dhaweynaya waan idin ka wada qaaday waxa tiri guurka South Africa waa gabar qura inuu wiilku ku ekaado mid labaad ba ma jirtaa bal hal la weydiyo gabdhaha South Africa yimiday gogasho miyo lagu la wadaagaa oo gabar kale kula wadaagtaa hal la weydiyo jawaabtu ninka South Africa jawaabtu waa maya ninka South Africa jooga love man way waaj abii jacaylka way wuu ogyahay inuu halkiisa meel ayada ka badan ayadu unboona la jooga haday careysan tahay maxaad ku tiraahdaa way bedeg tayo out markii loo wada baby sidii loo dhahay ayada dhan baa macna waxay naqanaysaa pooling haday tahay qof aad dhaqaalaha u jecel calaashaan xaq gacanta ka hadasha dhaqaalaha ma u diidan South Africa macna waa dhaqaalaha kaliya oo dunida ku deeqtirsan tayo nin waliba oo Soomaaliye joogo oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladiisa joogo wuu ogyahay dhaqaalihi 190 Soomaaliya gaara ama dunida dacaladiisa gaara South Africa oo bay ka baxdaa way yahay ka waran haday tahay gabar labiska aad u jecel marka miyaad ku ciriirisaan miyaad tiraahdaan ha qaadan moodalkaasi iyo wixii la mid ah wiilasha South Africa waxay jecel yihiin ba gabadha inay moodalka iyo wig waliba dharka soo baxa ee xirato wiliba si fashion ee u libisato ee macnaha hannaanka iyo quruxdeeda ee bilicdeeda ee soo meel dhigto haddaad tahay qof guddoon u ah ama hoggaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa gabadha waddanka imaanaysa hadda laga yaabay boorso inay u xirxiran yihiin maxaad u ballanqaadaysaa horta waxaan ballanqaad sameynayaa thousands of dhallinyaro ah inaan xaflad isugu keeno ee weliba hoggaanka ururka dhallinyarada xafladiisa aan sameeyo dhawaan insha Allah waa duu ilaahay iraado dhallinyarada iimaan doonta ee xagga kasoo qayb geli doontana si live ee video in loogu soo tabin doono warbaahintii wax weliba ay iimaan doonaan ayagoo midaysan oo gacmaha is haystaan meeshana dumarka inuu ku yaraan doono ha ogaana dumarka Soomaaliyeed wiilasha umba u badan doone ee mana yeena moogaanin gurka wiilasha iyadoo waliba gudaha koonfur Afrika ay ka jiraan mustaqbal kale gadiisan oo aan marnaba la soo koobi karin in ayaa waxa qayb ka ah in kumanaan ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ay xaasas ku leeyihiin gudaha South Africa waxa aad u yar furriinka waxa laga cararaa waxyaabaha qaarkood ee difeetada u keenaya mustaqbalka gabadha Soomaaliyeed muhiimaddu ma aha in aad adigu noqoto qof aad iyo aad u niyad jab badan soo gaar South Africa ay gurso wiilka South Africa jooga si aad mustaqbalkaada u hesho Cabdullaahi Jirde gabar baa u celinaya waan qoslayo markuu jirto soo galo dhulkan jifta sidaan u qoslay magaceedu waa Braces in Rihan aad ayaa uma santahay wax salaam ayaa walaal sheekaliga meeshaan aku qoslaysin waa okay haddii koor maxaa dhacay ma taqaana haye wiil saaxibkay baa gabdha waxa uu yimideen gabar baa ugu timid laba gabdhood wiil saddex gabdhood baa timid oo wada socdaan haye Yurub bay ka yimideen Sweden haye
South Africa yimidayn haye hada McDonald's kay iyo iyo Nando's kay iyo KFC dana wa mid Europe macnaa ay hata Gabdhaha ay la kala tuuntaan haye wiilki iska day aniga gaariga ku waday ba macnaa maxaj aysiin baan ku yiri McDonald's wan ku soo laabay mid baa wax badan qaad abuu khali ma hanu itri macnaa wax yar leey ma macnaa order key dalabka free ba tiine raashinki waxa way gaareer South Africa ma ka laane waxa laala waxa aad doontiin qaata laba gabdhood ba macnaa wiilgood waxaan arkin Britain ku quraan lahay ba hada si qaadanaya ba ka dhacay wow waa nolosha South Africa taala gabadha South Africa joogta wallahi way ku cashaysa Nando's iyo KFC McDonald's hadii aad aye dalanta Soomaaliyeed oo kamid ah dalanta Soomaaliyeed oo kamid ah waa saaxiibkii qaaliga aye madama anigu dalanta Soomaaliyeed ee South Africa joogta ayuu kamid ah waa nin igu qaaliya aye waa nin aad iyo aad saaxiibkay u ah waan soo dhaweynayaa waliba gaarigii soo wata wax waliba ay tahayna they know them laba kelmado maxaa ka dhilay laba kelmado wallahi arintan waa arin cajiib ah maadaama anigu haweeg iska maray aan ku arkay saaxiibkay wariyaha qaaska ah Cabdullaahi Bilwaan oo si qaas ah aan ku salaamay saaxiib haye haye salaanka dib barnaamij kartu soo dhaweynaya ma sha Allah haye saaxiibkay jirdana si qaas ah u salaamaya haye hawshan sidaa hawsha u socoto insha Allah saaxiib muhiimana waa tahay maxaa dhii lahayd mowqifka aan ka hadlayno waa mid oo caadi iska ah oo najraal lama kala xanaaqaan qaabka dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa qaabkay gabdhaha ula dhaqmaan romantic ma yihiin mise ma ahan romantic markii la yiraahdo hadda xagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogan South Africa boqolkiiba boqol waa rag isku hubo oo boqolkiiba boqol romantic ah waxaa macnihii waxaa u malaysaa taas macnihii in dadka loo shaaciyo macnihii ma baahno because waa jeedan Europe Africa maxaa la jiray America gabdhihii dhan intii macnihii ay u soo doontaan ragga badan because of waxa way rag waxa jooga meeshan romantic ah oo waliba isku kalsoon boqolkiiba boqol ah marka waxaan dhilay South Africa ragga thanks brother aad oo maasantay maadaama hawe aad oo maasantay wayahay wada kamida wadooyinka Soomaalidu ay ka degan tahay dalkani South Africa magaalada Johannesburg ayaan kula kulanay wiilkaasi dhalinyarada ah ee sida kaliska ah ee goobtan aanu uga qaadnay wareysi kooban oo kaga hadlaynay arrimaha ku aadan dhinaca guurka iyo barnaamijkii aynu falanqaynaynay runtii mir la soo koobi kara ma aha ujeedku waxa weeyaan inaanu runta shaaca ka qaadno dadku inta badanna aynu door bidno xanaankeennana oo noqdaan guur iyo weliba mustaqbal aad u wanaagsan wayahay Cabdullaahi Xuseen Jirde adiga ayaa suurto geliyay inaanu barnaamijkan u caano kale aynu qabanno maxaad ula jeedaa marka barnaamijkan oo kale in la badiyo wallaahi barnaamijkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta wiil dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah inaa oo si kadis halkan hadda aan kula kulanay waad arkayseen programkana mid wuxuu noqon doonaa isxiga oo frequently ah frequently marka aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uu iman doonaa leeyahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna way ka soo qayb gali doontaa si lama filaan ah sida hadda saaxiibkay u yimiday weliba waxaan furin doonaa xafiiska gurdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa gabar weliba meesha ay joogto waxaan ka codsan lahaa inay soo rajaysgarayso ana wiil u qalmo